mid kalena waxa weeye xisbiga wadan ee mucaaradkii wuxuu iclaamiyay mudaharaad mudaharaadku u dhacaya waxaan leeyahay xisbiweynaha wadani meel kasta joogaan ba ha u diyaar garoobaan mudaharaad salmiya oon hub la sidan oon dhagax la sidan oon taayir la gubahayn oon rasaas la ridahayn waxaa samaynaysaan idinka ummaddu sheegi horna waa ulaysan imakana laaya annagu hub ma sidanno qori ma sidanno baastoolad ma sidanno wax aliyala waxna sidanno ma jirto u diyaar garooba hubkii aan nagu rideen iyo raggii xiniya ka saarsayna dumarkii ay ragga isku midka isku faamiliga leynayeen iyo ciidan beeleedka wadateen ha yimaadaan maantana hubkii hubka badanna u soo dhiiba waxaan leeyahay maxamed kaynow waxaa tiri ciidan beeleed ba sisbas mucaaradku annaga ciidan beeleedna laayay ciidan beeleed muusanaabayo le dowladdayadiibaa duminaysaan annaguna laayo shacabka leynayay dadkii dadka leynayay baastoolada la dhacayay ragga macawisaha xidhana dhamma dilayay ninka cukuse dilee dhagnacay dhankan gooyey intaasi waxaan rag dhallinyaraa oo muusanaabay oola dowladdayadiibaa ridaysaan ayahaayeen raggaasi wax dilaysa may xidhnayn astaan may xidhnayn wax lagu garto ma ay xidhnayn inanka barasaab ku-xigeenka la dhaha qadar baaruud annagu dadka waan isagoo aqoon badannay qadar baaruud dadka waan isagoo aqoon badannay waxaan leeyahay qadar baaruudow anigu adoo yar baan degacanta saa ku hoyo gurigeena aan isguur ku korna guddoomiyaha gobolka maroode jeexe xisbiga mucaaradka ah ee wadani muurid kayse maxamed oo warfidyeenka kula hadlay xafiiskiisa waxa uu ka jawaabay hadallo kasoo yeedhay laamaha ammaanka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka maroode jeexe kuwaasi oo sheegay inaan wax mudaharaada oo ka dhacaya magaalada hargeysa iyo guud ahaanba dalkaba aanay jirin guddoomiyuhu waxa uu carabka ku adkeeyey inuu qabsoomayo mudaharaadku ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka islamarkaana ka xisbi ahaan ay si weyn ugu diyaar garoobeen qabsoomada mudaharaadkaasi xisbiga wadan ee mucaaradkii wuxuu iclaamiyey mudaharaadku u dhacaya xaqna waa nuu leenahay horena xaq baa nagu lahayn imakana xaq baa noogu leenahay qodob dastuuriya baa noo ogol waxaan halkan fariin uga dirayaa inanka barasaab ku-xigeenka la dhaha qadar baaruud annagu dadka waan isagoo aqoon badannay qadar baaruud dadka waan isagoo aqoon badannay waxaan leeyahay qadar baaruudow anigu adoo yar baan degacanta saa ku hoyo gurigeena aan isguur ku korna waxyaalo fara badan oo aanad waayarag u ahayn baan waayarag u ahay waxyaalo fara badan oonad ogeyn baan kuu sheegaya adeero maanta run ahaantii inan kaygii baan kula hadlaya anigu nasteexaan kula hadlaya waxa weeye waan kaa waayaragsanahay wax badan oonad ogeyn baan kaa ogahay markaad leedahay kulmiya shalay tasan mu ahaan jirin kulmiya mudaharaadkiisa waba lagu dhiman jiray kaayaga laguma dhimanba kaayaga taayir laguma gubin kaayaga gaadi muraayad lama jabin haddii indhala-aan dee lagu hadlayana qofba wuxuu doono iskaga hadlay haddii sharciyan iyo maamul ahaan iyo mas-uuliyad ahaan lagu hadlayana oo dadku xaq buu u leeyahay inuu dadku xaq buu u leeyahay inuu mudaharaad salmiya dhigo abid muu soo marin mudaharaadkaanu dhigin mudaharaad la midi muu soo marin dalkeenna mudaharaad aan taayir la gubin mudaharaad aan gaadi muraayad laga jibin mudaharaad aan cidi ku dhiman mudaharaad aan dhagax la tuurin kaanu kaayaga aanu samayn maalinta dhaweyd baa kow ka ah ku kulmiyahaad sheegaysa samayn jiray waaba dadkayba daawaha saari jiran u ku dhiman jiray muuse biixiyeena kahay waa ku dhiman jireen dadku waa lagu leen jiray koodii manay ka joogsan jirin annagu ummadda iyadaan u tureennaa iyo dadkayaga mudaharaadkiina wuu qabsoomayaa mudaharaadkii wuu qabsoomayaa kii maalintii hore dhacay ee ka ballaadhan baa dhacaya lixda gobol ee dalka ee somaliland buu ka dhacayaa waana wax loo diyaar garaysan yahay aan uguna talagalnay inuu dhaco nin hor joogsan karaana ma jiro nin kale soo baxa car ninka soo baxa ninu aqaanaa ninka miidiya kalehe car hadduu nin yahay xabad hala dhaco maanta hadduu nin yahay xabad hala dhaco adduunyadu waa taariikh way isqori way qorantahay somalilandna waa beelaysu yimi amarka aad bixisay hadduu jaranka yahay iyo hadduu madaxweyne yahay ciddii ka dhimataa isagu mbay u dabageli doontaa beelaynuna nin walba gurigiisa geli doontaa godobtu nin walba gurigiisa ayay geli doontaa waxaan leeyahay xisbiweynaha wadani xisaabta mucaaradka ah ucudiyo wadani meel kasta joogaan ba ha u diyaar garoobaan mudaharaad salmiya oon hub la sidan oon dhagax la sidan oon taayir la gubahayn oon rasaas la ridahayn sidii keenni horeba ahaa usoo diyaar garooba waxaanu dowladdana leenahay
هدي أجرم ويدان ندت كين هررا كسرعتنا كل على لسان وحاي حق الليهين إذن كاو حي دعي شيء دور مركا وحا سماي نسان إذن كاو مدو شيء هرنا والله لسان إما كان الله يا أنا جو حب مسجدنا قريب مسجدنا باس تولد مسجدنا وحلي على حن مسجدنا مترت وديار جروبه حب كيا نقول ردين يرجع حنيا كسر سنة دمر كيا يرجع إسكوميت كاسكو فاملي قلينيين يعيدن بلاد كاو دتين هاي ما تان ما ترى هوب كهوب كبدنا وسوري به هنا كائن وحنا ليه حمد كائنه واحد العيدم بلد بس بس معرض أنا قاعد عيدم بلد الله عيدم بلد موسنا بيقول الدولة دي دي بال دولة دي دي بدمين إنسان ودين تين نبيك عايا بس طلعت وسوري بتن وعيدم بلدي أنا قلنا الله وشعب كليني ودمر كليني ورجع هالوضع هذا حسب قالوا ليني كوي هتنا كائن ما ترى يلا gudoomiyaha waxa shaqadeeyay markii mudaharaadkii hore ay sameeyeen ciidan beeleed wixdin geeyay idin geystay idin laayay tan waxa ka warqabnay ciidankii booliska ciidankii qaranka ay goobta joogeen adu maxaad ku cadeynaysaa ciidanka beeleedkan la ciidan beeleed wax noo geystay waxaan ku cadeynayaa hadii aanad hore ogeyn waxaad gali doontaa recordadii la hayay dadkii dadka leenayay baastoola dal dhacay ragga macawisa xirna dhama dilayay ninka cukusa dilay dhagnacay dhankan gooyay intaas waxaan rag dhalinyaro oo muusanaabay oo la dawladdeediba ridaysan ayaa hayn ragaas wax dilaysa ma xidnayn astaan ma xidnayn wax lagu garto ma ay xidnayn qadar laan garay inankiisa axmed dacwaye inankiisa muuse biixiye inankiisa intaas ay intaas markii ku dishay ku garaacdo ayaa muuse biixiye inankiisa ku soo kormeeray wali kama dhicin wadankan aynu joogno ilaa siyaad barre markuu joogay kama dhicin inaan iyo aabihii oo dani wada dilay ama inaan iyo aabihii qof rayada ku tumanaya wali lama arag axmed dacwo waa taliya saldhiga inankiisna waa madax baarista khadar langara ku imanayay iyo inankiisa ku garaacay haybe marka ku garaacan waxa ku keenay axmed dacwo iyo inankiisa isu baarayaala waa ragooda ilmaadaro family ah intaas markuu gaadho gudaha saldhiga waa lagu gelinay waxa lagu gelinay inuu adeer rumow yahay ninka la yiraahdo axmed dacwo oo ku silsiladay inuu ku dildilay intaas markii ku gaadhay muuse biixin ninkiisa ku soo kormeeray dalka kuuligeed ayaa leed kama dhacay siyaad barayna tiisi ka dhacay shacabiga reer Soomaaliland meel kasto joogan maanta gudaha dibad bay u soo joodaan indhahood iyo dhagahood bay u furayeen mid wax lagu kala qaadayo mid wax lagu kala tagayna maaha waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland muuse biixin waxaan leeyahay hadii cidii xukun ama diktaatornimo ama xuquuq ku haysanayso siyaad barra ku haysan laha dalkani waa dadkii aad waxaad ogtay hore u soo marisay way laamaha amaanka ciidanka booliska oo hadlay waxay sheegay inaan sharci ahaan mudaharaadka ku baaqaysaan taas beddelkeedna ay waajibaadkooda qaran ay ka mas'uulkay ka gudanayaan idinku dadka kicinaysaan aad leedahay mudaharaadka ka qayb qaata haddii aan sharciba u haysan dastuur dhacaya sharci waa noo haysanaa qodob dastuuriya sharciga noo siiyay qodob dastuuriya ayaan noo siiyay inaan mudaharaad salmiya qabanno dowladdana hore waa noo ogeysiinay qoraalla nagu gudbinay xaqna way u leeyihin ummaddu inay masiirkooda muujiyaan waana wax dhacaya xeer lambar 2023 ayaa noo ogol inaan mudaharaad salmiya qabanno xaqna waanu leenaadar Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa.